ciidamada xoogga dalka oo muddooyinkanba ku mashquulsanaa xalinta beelo ku dagaalamaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa bilaabay in ay sameeyaan howlgal ay uga hortagayaan iska hor imaad dhex mara beelaha ku dagaalamaya deegaanada aanu soo sheegay. Jeneraal Mascuud Maxamed oo ah taliyaha guutada 15-aad ee ciidamada xoogga dalka ayaa kula dardaarmay ciidamada inay ala dartii u fuliyaan howlgallada ammaanka oo ay wadaan. laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uludarari ilaahi leeyah ma sinna dadka mu'miniinta ah kuwa dhibaatoonaya iyo kuwa fadhiyaah ma sinna ilaahay hore u yidhi subxaana wa tacaala miyaysan yihiin sababtu maxay tahay waxaa bixiseen maalkiinnii naftiinnii iyo wixinaas ku bixideen naftii waa bixideen waatana waa socotiin maalkiinni waa bixideen marka midka fadhiya ee mu'minka ee muslimka ah laakiin hadda aan hawshan ugula jirinin waa ka fadli badantihin waa goorma waa markii la helo niyo oo la isdhihin arrintan waa maxay tahay dhib badana waa inaan wax kastaa hiniyada ka hormarida wuxuu yihi nabigu sallallahu calayhi wasallam mu'minku dhammaantiis wuxuu yihi waa khayr kurtiis waa khayr dhammaan waa khayr nabigu sallallahu calayhi wasallam sababtu maxay tahay haddii qodaxu muddo qodax ee uu ku sabro ajdaa loo qoraya qodaxa mudday wuu ku sabro wanaaga uu helay alxamdulilahi yidhi marka dhammaan muxuu noqday wixii dhammaa ajri isugu yimaaday wanaaga isugu yimaaday damdhaafa isugu yimaaday hal qof oo maanta inka fadli badan haddii niyayna ku jirto inaad ummaddan kala qabataan heshiisiidaan u adeegtaan shaqada ahaydaan shaqo ka dhiga mid ilaahay ku xiran shaqo ka dhiga haddaad gaajoosataan oo gaajo in qabato haddaad xanuunsataan haddaad daashaan ilaahay subxaana wa tacaala aa warrabtiin bedelkeeda qof kale aadna warrabin inta markaan helno waxaa noo suuragalaya inaan wax alla waxaan qabanaba ilaahay uu noo fududeeyo tilaab kastoon qaadnaba intaas marka aan samayno soo diyaar ma tihiin oo dulqaata una niyaysta ilaahay dartiis inaad shaqadan u haydaan haddaad ilaahay dartiis u niyaysataan qalbigiina ay ku jirto inaad dadkiina walaalaha kala badbaadidaan qalbigiina ay ku jirto inaad heshaan ballanqaadkii ahaa dadka walaalaha dhexdooda oo la dhigo nabad waxay ka fiican tahay soom iyo xaj iyo salaad marka intaas inaad qaadataan idin ku darmaya oo nigisataan oo tilaab kastoo qaadaysiin aada u nigisataan ilaahay dartiis aada u nigisataan qoriga aad sidaan inaad islaamka wax ugu qabataan. Suleyxa Siman Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga City ee magaalada Muqdisho.